dhowaan mar u la hadlay telefishanka Ariel xogayaha golaha dhexe xisbiga Ucid Maxamuud Cali Muuse oo jiir ku magac dheer waxa uu telefishanka u sheegay in xisbiga uu ka tirsan yahay ee Ucid iyo waliba Watani ay iyagu caqabad ku yihiin in doorashadu dhacdo. Haddaba xogayahaasi golaha dhexe waxa uu maanta iska xaadiriyey xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, kulan dheer oo uu la qaatay mas-uuliyiinta xisbigaasi ugu sarreeyana. Kadib waxa uu la hadlay Ariel, waxaanu telefishanka warkii hore uu siiyey kadib uu haddana siiyey warkan. Marka hadalladaydii xisbigu u dhibsaday, waxaanu ahaa deynin hadal fikirkaygii oo ahaa in wax alla maadaama inaad doorashooyin jiraan in xisaabta mucaaradkii sidii aan uga soo baranay in xisaabta mucaaradkii horeba in laga ilaaliyo wax walo ay xukuumadda jaanis ka heli karto laga ilaaliyo. Marka haddii la dhibsadayna hadda aanu xisbigii waan hay, xisbiguna keligay maaha, hoggaan buu leeyahay. Anuu guddoomiye golaha dhexaan ahay, hoggaan buu leeyahay, guddi fulineed buu leeyahay. De wixii la dhibsadana waxa weeyaan waa runta xaqiiqda laysaga sheegaa waxa weeyaan. Dee hadalka ugu dambaystii waa ka xisbiga ka soo baxa. Marka waxa weeyaan dee raalligelin maaha, laakiin waxa weeyaan wixii la dhibsado waa la iska daayaa. Wixii la dhibsado, laakiin mar walba kolleyba wax alla wax waloo doorashooyinka dib u dhigayaba jaani siin karayaba xukuumad wal oo soo socotaba in xisaab mucaarad iska ilaalisa way haboonta. Waan isturxaan bixinay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenadii, guddidii fulinta, iyo anigu guddoomiye golaha dhexaa. Waan isla falanqaynay, waan isla garanay, waan isla hagaajinay. Xisbiguna waa xisbigaygii. Arrintii hore waadkii COVID shaka waxaad ku aadaysay doorashada labada xisbi inay dib u dhaca ku leeyihiin, tii weli miyaad aaminsan? Hadalkayga kululaa, hadalkaygu baa kululaaye oo u dhignaa si adag, laakiin waxaan ku soo gunaanadayaa in wax walo doorasho dib u dhigi karaba in la iska ilaaliyo. Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.